waxaan horta rabaa inaan soo dhaweey guud ahaan wafdiga halkan nala jooga oo intooda badan ka yimid gobolada gaar ahaan madaxweynayaasha oo runtii aan uga mahadcelinayo siday u ajiibeen ee u ogolaadeen inay noo yimaadaan oo martiqaadkii aan siiyey ay runtii ka jawaabaan oo aan ka wada hadalno masiirka iyo xaaladda dalka uu ku jiro sidii aan uga gudbi lahayn khaasatan arrintii dhacday oo foosh xumayd musiibadii Oktoobar 14-keedii oo ay nooga dhinteen dad aad iyo aad u fara badan oo bulshada dhexdeeda qiimo ku lahaa iyo doraad 28 Oktoobar qoladii horarka ahaa runtii hotelka naasaha blootu dadka shacabka ah ku laayay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ahaayeen iyo shacab iyo ciidamada qalabka sida ilaahay waxaan uga baryaynaa kulli intii dhimatay Allah u naxariisto jannadiisa iyo naxariista Allah siiyo inta dhaawacana Allah u fududeeyo si degdeg ah ilaahay uga kiciyo xaqiiqda meesha taalo waxay tahay waan halkan isugu nimid in aan dib u milicsano aan fiirino waxa naga khaldamay kadibna aan ka wada hadalno sidii musiibadii lagu dhacday foosh xumayd oo dadkeena aad arkayseen dhiigoodii uu qulqulayay inaan ugu bedelno midnimo iyo wada shaqayn sidii aan ula dagaalami lahayn qolooyinkan horarka ah oo aanan u naxayn ummadda Soomaaliyeed oo aan dagaal ku haynin kaliya dawladda iyo shakhsiyaadka ee u soo banbaxay inay laayaan shacabka Soomaaliyeed inaan sidii aan uga hortagi lahayn aan ula dagaal lahayn qorshaheeda inaan galno wada hadalkaas runtii meel fiican ayuu runtii noo maraya insha Allah waana dhameysteenaa maalmaha soo socda waa xaqiiqa inta laga hadlay dalka wuxuu ku jiraa xaalad adagna wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah intii qolooyinkan nabadiidka ah ee xagjirka ah ay duurka galeen ay noo diideen in dawladdu istaagto inay dawladdu shaqeyso in ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan iyo nolol helaan xaqiiqadiina runtii ilaa hadda waa ka adkaan laanahay ma aha inay guuleysteen waa ka adkaan laanahay waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn 10 sano la soo dhaafay haddii aysan hayn Amisom arrintu intaa waa ka duwanaan lahayn marka waa inaan u mahadcelinno Amisom iyo dadaalkii ay ka galeen inay dawladda difaacaan in badanna waa dhinteen in badanna waa dhaawacmeen marka mar walba inaan muujino runtii sacrifice-kii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dawladdan shaqeyso ummadda shacabka Soomaaliyeed ay horumar gaarto laakiin waxaan ognahay oo xaqiiqo ah Amisom kaligeed kama guuleysan karto shabaab taas waa xaqiiqa 10 sano dagaal socda wax sahlan ma ah oo waliba aan ognahay xaaladdu in magaalada Muqdisho wixii 10 kilomitir ka baxsan aanan jidadka la mari karin sidoo sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sheegay in aanan baabuur lagu tagi karin Baydhabo in aanan lagu tagi karin baabuur meesha la marka jooharnaan baabuur lagu tagi karin sidee marka hawshaas aan u bedelnaa oo aan wax uga baranaa 10 sano la soo dhaafay maxaa naga khaldamay waxa naga khaldamay xaqiiqda dad badan ma oga dalka inuu dagaal ku jiro anigu waa cilaamiyay dagaal laakiin dagaal dalku wuxuu ku jiray muddo 10 sano ayuu dagaal ku jiray dagaalkan waxa loo daayay oo kaliya ciidamada qalabka sida oo geesiyiina inay wajahaan iyagoona dhaqaale badan haysan mushaahar fiican aan la siinin daryeel aan lahayn uu saaran yahay cunaqabateen dhanka hubka uu saaran yahay tan ugu muhiimsan oo ah inaysan lahayn inaan la siin caqiido ay ku dhintaan laakiin waa geesiyiin markay xabadda maqlaan waa wajahayaan meesha xabadda ka socoto laakiin sida ay shabaab caqiido u leeyihiin ay u aaminsan yihiin hadday dhintaan inay janno galayaan annaga uma diyaarsanin umana diyaarin ciidankeena wadaniyad iyo patriotism umayna diyaarin waxyaabaha ugu horeeya oo runtii caqabada ku ahaa inaan ka guuleysano ama aan ka bixino shabaab dalka taas aan koob ka ahayd
hadduusan ciidanku uusan caqiido lahayn iyo wuxuu dhinto waxa weeye guushiis waa fogta waxaa oo kale oo jiray wada shaqayn la'aan oo dowladda dhexdeeda ah oo loo baahan yahay inaan wax ka barno oo waxyaabaha halkan aan isugu nimid oo ah inaan saxna ay tahay oo aan hormarino priority-ga loo baahan yahay aynan ka hadlin waxyaabo hoose oo siyaasadeed ama dan gaar aan ka hadlin oo aan ka hadalno danta guud iyo sidee dalkan aan dib ugu xoreynaa sidee dalkan aan u xoreynaa waxaan u xoreyn karnaa dalkan inaan wada shaqeyno wax alla wixii siyaasada oo yar yar ah inaan meesha ka saarno aan koow wada shaqeynta ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka halkan ay ka bilaabato oo la iska iloobo wax alla wixii kale oo yar yar ahaa oo dhexdeena ahaa maxaa yeelay dalkeenu xor ma ah qoladan la yiraahdo amisomna nala joogi mayso weligii oo weli waxaa hadda laga hadlayaa in numberkooda la yareeyo waxaan idiin sheegayaa waxaa loo baahan yahay dowladda dhexdeeda inay wada shaqayso dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada shaqayso ciidamo aan dhisano isku dhaf ah caqiidadooda aan bedelno oo aan ka dhigno inay u dagaalayaan dalkooda oo hadday dhintaanna ay janno galayaan haddii ay wax dilaanna ay janno galayaan labadaba waxaan aaminsanahay inay hadda noo bilaabatay October 14-keedii oo aan ku magacaabi karno dhaqdhaqaaqyadii October 14 October oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibaddaba ay u kaceen inay u istaagaan difaaca dalkooda haddaysan taas imaanin oo shacabka aysan u bixin inay difaacaan dalkooda iyo diintooda aysan difaacan iyo dadkooda qoladan shabaabka ah sidaan uga adkaan doono man garan mayno weliba waxaa laga yaabaa 10 sano dambe inay nagu qaadato anigu waxaan aaminsanahay dagaalkan inaan soo afjari karno haddaan wada shaqeyno haddaan dhiirigelino shacabkeenna oo aan mobilize gareyno oo aan ku mobilize gareyno patriotismka wadaniyad oo runtii ah wax aan ilownay inay macno leedahay weliba markay tahay dagaal iyo xoreynta dalka inay macno u leedahay waa bilownay hawshaas inaan ciidankii isku dhafno oo muhiim ah inaan ciidankii tababar fiican siino inaan qalab siino mushaaharo aan siino beesha caalamkana aan niraahno gacan naga siiyo maxaa yeelay bil walba sanad walba waxay ku bixiyaan amisom $1.4 billion iyo ku bixiyaan 1 bilyan iyo 4 milyan ay ku bixiyaan marka hadda intay sii soconaysaa waa ognahay hadda naftigooda inay khaatiin ka taagan yihiin ay sii bixiyaan haddii marka annaga aynan istaagin dadkeena aynan mideenin oo aynan u midoobin la dagaalanka qolooyinkan shabaabka ah waxaan aaminsanahay cid walba waa naga daalaysaa waxaa isku soo haraya annaga oo weli kala daadsan oo qaarkeena ay qabiil aaminsan yihiin qaarkeena ay runtii aysan aaminsanayn waxa ay u dhimanayaan dowladdan xukuumaddan hadda jirta oo hadda 7 bilood madax la gashay waxaan aaminsanahay hawl fiican ayay qabatay laakiin waxaa loo baahan yahay boqolkiiba 500 inaan focus ka saarno aan diiradda saarno si aan dalkan aan u xoreyn lahayn dowladaha ciidamadu halkan ka joogaan oo hadda aan soo maray waa noo diyaarsan yihiin laakiin waxayna weydiinayaan idinku diyaar ma u tihiin inaad dalkiina u dhimataan annagu waa indifaaci karnaa laakiin ma daba keli karno shabaab oo tiradii ma hayno inkastoo 22,000 ay ku joogaan halkan waxay sugayaan annagu inaan hormarno sidii aan magaaladan xamal aan uga xoreynay in ciidan dhalinyaro ah oo mutadawiciin ah oo aan ugu magac darno difaaca dadweynaha inaan abaabulno oo ay ku difaacaan dalka iyagoon lacag la siinin inta badan qofku wuxuu leeyahay mushaar hal la siiyo haddii ma waxa mushaar lagu siinayo difaaca dalkaaga inaad u dhimato amisom waa u dhimanaysaa iyagu mushaar waa u qaadan karaan laakiin adigaa iskale dalkan oo loo baahan yahay inaad u dhimato adoon mushaar fiirin shirkaani waa muhiimaddiisa ugu horeysana waxaan saaraynaa oo diiradda aan ku saaraynaa sidii aan ciidamadeenna aan isugu dhafi lahayn 5 maamul goboleed dowlad goboleed iyo dowladda dhexe sidii ciidankeena aan isugu dhafi lahayn oo aan meel walba aan uga qaadi lahayn weerarka ama hujuumka aan uga qaadi lahayn hawshaasna runtii inta uusan shirkan dhammaan waxaan rajaynaynaa inaan aan bilaawno ama aan dhammaystirno
qaabkii aan u dhisi lahayn ciidanka miisaaniyadii aan siin lahayn qalabkii u baahnaayeen dad naguma yara taas waa xaqiiqo wey dad naguma yara laakiin waxaan ka gaabinay oo xaqiiqo ah in aan mobilize garayno dadkii fursad fiican baan hadda haysanaa marka aan u bedeli karno dhibkii dhacay inaan dadka ku abaabulno aan u bedeli karno waxaan aaminsanahay inaan ku guuleysanayno haddii aan adeegsano culummada inaan adeegsano ururada bulshada aan adeegsano miidiyaha aan adeegsano siyaasiyiinta ay khilaafka iyo waxyaabaha yararka aan isku hayno aan iska ilowno dowlad goboleedyadii annagana aan iskaashano waxaan aaminsanahay shacabkeena inaan kicin karno shacabkeenu waa diyaarsan yahay intaan in ka badanna ma qaadan karaan insha allah shirka noogu xigana waxaan rajaynayaa inaan idin report garayno annagoo sameynay progress annagoo horumar ka sameynay dhanka difaaca intii kale waa la sheegay oo runtii noogu jirta programka ama qorshaha aan rabno inaan ka hadalno oo ah dardargelinta federalismka geedi socodka dastuurka doorashooyinka hal qof iyo hal cod inaan gaarsiino oo aan hadda ay tahay inaan ka bilowno iyo qaybsiga khayraadka dalka oo muhiim ah maxaa yeelay dalkeenu waa dal khayraad badan dowladahaas faraha badan aad arkaysaan nala joogana waxa weeye inta badan waxay fiirinayaan waxaan haysano annagu se ma aragno waxaan haysano marka inaan annagu aan u samaysano shuruuc sidii aan u qaybsan lahayna aan meel aan isaga ogaano waxaan rajaynayaa insha allah sida ugu dhaqsiyaha badan in aan hawshaas dardargelin doono aanan soo afjari doono insha allah saasay noo ahaanaysaa shirkaana waa noo furan yahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu